wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal u dhaxeeya ciidamada darawishta Jubbaland iyo kooxda ururka Al-Shabaab oo maanta uu ka dhacay duleedka magaalada Xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Dagaalka oo ay amadu culus ayaan yimaaday kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar toos ah ku qaadeen goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Buulaxaji oo hoostaga magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ka fool ka foola. ila dadka deegaanka ayaana waxay noo sheegeen in dagaalka uu qaatay saacado badan waxaana ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, balse lama oga inta uu gaarsiisan yahay. saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland hogaaminaysana dagaalkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka sheegteen guulo, waxayna sheegeen inay beegsadeen goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab isla markaana ay ku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. sidoo kalena saraakiishan ayaa waxay xuseen in Al-Shabaabka iyo duulaanka ay ku qaadeen ay qorsheynayeen inay soo weeraraan fariisimahooda iyo fariisimaha ciidamada dowladda, balse ay ka hortageen kadib xoogaa ay ka heleen dadka deegaanka ayna soo afjareen. xaaladda ayaana haatana mid kacsan, waxaana dhadhaqaaqyo ciidan ah oo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga magaalada Xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Buulaxaji oo halka lagu dagaalamayaana deegaana marar badan ay dhinacyadu ay ku dagaalameen, waa Shabaab iyo ciidanka Jubbaland oo marar badan ku wada dagaalamay halkaasi. si kastaba haatee, Al-Shabaab ayaana deegaankaasi waxay ka soo abaabushaa weerarada inta badan lagu qaaday fariisimaha ciidamada huwanta ee ku yaala gobollada Jubbooyinka. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed, ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.